بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لما بأخيار تهود النجالة سعطاي كسر دواد الدواء ذيال وربحنا إنه قال إنه دواء لا يدمو ورك يودن بياه القلب على رنو إذا مدى دولة الصومالية يكو دي جان ذا يكو ذان قبل لك مدى دلك الصومالية جارهان قبل كاشب يلا ذا نحي يسدو كلا قبل كهيران ورر عصبة يا صباح يذو إذا مدى دولة يكو دي جان ذا ay ku hareereysan degmada aadan yabal oo ku yaalo saldhiga ugu weyn ee kooxda shabaab gobolada dhexe ay ku lahayd ama gobolka shabeelada dhexe saldhigeedii ugu weynaa ciidamada dawladda iyo mas'uuliyiinta ka tirsan dawladda ayaa ka hadlay sidoo kale shabaab ayaa la sheegay in degmadaasi oo aan meeshii ugu weynayd ay xamaanta ka urursatay ayna ka baxeen ayna raaceen dadka iyaga markaas xaasaskooda iyo wixii ay dhaleen sida ay ciidamada dawladdu sheegeen daawadayaal faahfaahinayaynu ka bixin doonaa haduu alla idmo iyadoo dagaalo ay ka dhaceen ay dawladdu sheegtay inay kooxda lagu jabiyey loona jiro hadda magaalada wax aad u yar oo ilaa iyo 12 kilometir hareerahana laga joogo faahfaahin dheeraada yeen arrimahaasi ka bixin doonaa degmadani oo gool weyn u noqonaysa haday qabsadaan ciidamada dawladda iyo kuwa deegaanada taariikhdu waa 3 December sanad 2022 waxaana soo galay sahbeenimo axada ku soo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan hadii ugu horeyn baa daawadayaal aynu ku bilowno ciidamada dawladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanada ayaa wada hawlgallo xoogan oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab iyadoo hawlgalladu ay ka soconayaan gobollada Shabeellada dhexe Hiiraan iyo gobolka Galgaduud maalmihii la soo dhaafay waxaa jiray wararka sheegaya in uu hakad ku imaaday dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee lagu xoreynayo waddanka laakiin waxaa muuqata in dagaallo ay sii soconayaan iyadoo dhinaca Galgaduudna madaxweyne Axmed Cabdikaari Qoorqoor uu ciidamo hormaray oo ay sii wadaan hawlgallo lagu xoreynayo deegaanada Galmudug dagaalada ugu culus iyo hawlgallada sida weyn loogu guuleystay ayaa ka soconaya dhinaca gobolka Shabeellada dhexe degmada Aadan Yabal oo ahayd goobta saldhigga ugu weyn kooxda Al-Shabaab ay ku lahayd ayaa dhinacyo kala duwan laga soo weeraray degmada Aadan Yabal waxa ay u dhowdahay xadka ay wadaagaan gobollada Hiiraan iyo Shabeellada dhexe waxaana soconaya hawlgallo aad u xoogan oo labadaasi gobol waxayba hayaan gobollada hawlgallada ugu xoogan ee waddanka lagu xoreynayo ay ka soconayeen waxaana halkaas iska soo gaaray ciidamadii labada dhinac ka kala socday ciidamadii dhinaca Hiiraan weerar ayay degmada Aadan Yabal tuulooyin hoostaga oo u dhow ay ku soo qaadeen amaba tuulooyin ku yaala xadka labada gobol ay wadaagaan ciidamada kale dawladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanada dhinaca gobolka Shabeellada dhexe iyaguna hawlgalka ka waday waxa iyaguna soo qaadeen duulaamo xoogan oo ay ku soo dhawaadeen magaalada Aadan Yabal oo hadda hareeraha ay ka joogaan deegaanada difaaca u ahaa degmada Aadan Yabal ee ciidamada dawladdu ay qabsadeen ayna sheegeen in tirooyin kala duwan ay uga dileen waxa kamida guulane oo ah sida uu sheegay afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga magaalo weyn oo dad badan ay ku nool yihiin isla markaasina kooxda Al-Shabaab laga xoreeyey Daarusalaam oo iyaduna ah tuulo degmada Aadan Yabal hoos tagta iyo xarka dheere oo iyaduna sidoo kale ah tuulo ku taala agagaarkaasi dheen tuulooyinkaasi waxaa qabsaday iyo dhulkaasi oo ay u dhexiyaan dhul kaymo iyo beero ah sida uu sheegay afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ciidamada dawladda Soomaaliya ee hawlgalka ka waday dhinaca gobolka Shabeellada dhexe oo ay taageerayaan ciidamada Hirshabeelle ee Darawishta iyo sidoo kale ciidamada Macawsleyda waxaana ay ku dileen tirooyin kala duwan sida uu sheegay afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga General Aanood sidoo kale degmada ama deegaanka Mubaax oo asaguna ku yaalla xadka Hiiraan iyo Shabeellada dhexe una dhow degmada Aadan Yabal waxaa weerar ku qaaday ciidamada kasoo ka hawlgalaya iyagu dhinaca gobolka Hiiraan ay isugu jira milatariga iyo Macawsleyda halkaasi oo ay ka qabsadeen deegaanadaasi afarta ah waa kuwii degmada Aadan Yabal ay kooxda Al-Shabaab ka difaacaysay waxaana la sheegayaa in kooxda Al-Shabaab gabi ahaanba ay ka dareertay saldhiggii ugu weynaa ee ay ku lahayd degmada Aadan Yabal shacabka ayayna u sheegeen in ay raacaan sida horey u dhacday oo degmooyin deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud la sheegay ama hal deegaan buu ahaa in ay sii raaceen shacabka qaarkiis balse degmadan waa ay ku guuldareysteen sida uu sheegay taliyaha ciidamada dhulka dawladda federaalka Soomaaliya General Biixi in shacabku ay raacaan taliyaha ayaa sheegay in ay kooxdu ka dareertay saldhiggii ugu weynaa ee Aadan Yabal isla markaasina hadda ciidamada dawladdu ay ku hareereysan yihiin waxaana la sameynayaa baaritaano la xidhiidha
sidii loo xaqiijin lahaa amniga wadooyinka iyo hadii minooyin ay ku aaseen halkaasii oo dawladda u noqon haysay guul aad u ballaaran noqon haysa degmadii ugu cuslayd ee waayahani kooxda al-shabaab lagala wareego ciidamada ayaan hareeraha ka jooga wadooyinkii dhinaci ay u baxeen ayaana laga sii daba socdaa sida uu sheegay jeneraal biixi oo ataliya ku-xigeenka ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed daawadayaal bal aynu dhegaysanno jeneraal biixi oo ka hadlaya howlgallada xooggan ee lagu xoreynhayo deegaanadaasi isla markaasina degmada aadan yabaale hareereysan iyo arrimo ku aadan hadalkiisa ayaa ahaa sida tan isaga oo laga wareysanhayo qorshahaasu saddexdii maalmood ugu dambeysayba qorshihiisa iyo hawlihiisa aan ku jiray maanta ayaa saddex wajahadood ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed ciidanka daraawiishta hirshabeelle iyo ciidamada deegaanka kuwa hiiraan iyo kuwa shabeellada dhexe intaba waxay qaadeen weerar saddex jaha ah jaha waxay ka baxaysay xeelbaraf jahana waxay ka baxaysay masaaja calguduud jahana waxay kasoo baxaysay kor iyo dhinacaas korey ka timid oo hiiraan saddexdaas jahaba waxaa lagu kala qabsaday guulale oo meel magaalo weyn ah istraatiijiyadna u ahaa nimankan khawaarijka ah runtii dhul aad muhimahana ku fadhiday shacab badan iyo population badan la lahayd qaybna waxaa lagu xaqiijiyey oo ciidamayadu ay ku sugan yihiin dhinacaan ceeldheero buraale oo horay gacanta yada ugu jiray laakiin ay daraad iyo tii ka hor kusoo dhawaadeen intaba ayagana laga fogeeyey dhinaca shishe ciidamadii ka yimid deegaanka u badan iyaguna waxay qabteen meel la yidhaahdo mubaax oo kor ka jirta u dhexaysa boqonkor iyo aada yabaalna u jirta 7 kilomitr 8 kilomitr runtii guulo ayaan ilaahay laga siiyey waxaana ku rajo weynahay nimankaa inaan sii baxsano insha allah warar hordhac ah ayaa sheegaya dadkii shacabka ee deganaa aadan yabaal ay bilaabeen inay ka barakacaan sidoo kalena al-shabaab ay magaalada isaga baxeen inkastoo aanan si rasmi ah loo xaqiijin xaaladda ayaa ah maanta mid kacsan waxaana xusid mudan in la jaray isgaarsiintii magaalada aadan yabaal sidoo kalena dadku intooda badan ay magaalada ka barakaceen taliyaha ciidamada lugta jeneraal maxamed tahliil biixi ayaanu ka wareysanay xogta ay ka hayaan xaaladda degmada aadan yabaal degmada aadan yabaal xogta aan ka hayna laba matoor baa ku yaalay labadii bambay ka furteen shacabkiina waa la hadleen waa qaxeen shacabkana waxay yidhaahdeen la raaca shacabkiina waa diiday inuu raaco ayaguna ayagii shacab kuwii xaasaskoodiibaa kor u baxay sidoo kale meelihii ay joogeen dhan xaasaskoodiibay kala ka kaxaysteen laakiin shacabkii iyo ummadda soomaaliyeedba waa ka hareen oo waa diiday inay raacaan sababtoo ah marka horeba dad qasab lagu haystay ba ahaayeen intii ay haysteenna diinna uma keenin dowladnimona uma keenin dad waxay ahaayeen la caburinahaya oo dhibaataysan marka waa diideen inay cararaan waxayna hadda la tusahayaan oo shacabku loo tilmaamahaya wadooyinkii ay ku baxeen iyo meeshii ay kala aadeen iyo afarba meeshii ay ka baxday khasaarana waa lagu gaadsiiyey mubaax marka nimanku xaalkoodu hadda meel ay joogaan baa waxay ku jiraan in ay ka cararaan sababta waxa weeye dadkii shacabka ahaa ku biyo keenay dhinaca kale intaas haddaynu jeneraal biixi ku dhaafno afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga jeneraal cabdulaahi caanood ayaa isaguna wuxuu ka warbixiyey howlgalladaasi guulaystay ee lagu xoreynhayo dalka hadalkiisana wuxuu ahaa sida tan bismillaahi alxamdu lilaahi athanaau lilaah asalaatu wasalaamu calaa rasuulilahi sal allahu calayh waali wasaxbi wasalam howlgalladii baryaha aan ka socday dowlad goboleedka hirshabeelle sidoodii bay u socdaan dagaalkii lagu qaaday masaajid cali guduud looga xidhaya cadowga ciidamadii halkaas joogay waxay sii wadeen howlgalkoodii ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed iyo colalka hubaysan ama xoogga hubaysan ee kacdoonka shacabka soomaaliyeed waxayna ka saarayeen tuulooyinka iyo beeraleyda iyo dhulka kaymaleyda ah ee cadowga uu ku jiro bay si degan uga saarayeen laanna cadowga taktikadiisa waxay ka mid tahay in ay dhulkaas galaan keymaha iyo baadiyaha koox iyo unug unug ay u galaan oo ciidanku markuu dhaafo ay gadaal dhibaato ka geystaan ama kasoo weeraraan ciidanka saas darteed waxaa laga maraan noqotay si saf ballaaran ah
oo jaha kasta dhanka bari dhanka bari dhanka waqooyi dhanka galbeedba si degan in looga socdo waxaana hadda la jaray ilaa 85 kilometir oo ah 100 kilometir u dhaxeeyay aadan yabaal iyo masaajid cali gudud eryadaas waxaa laga saaray tuulooyin ay ka mid tahay daar salaam iyo xarka dheere oo cadawga looga dilay ilaa 6 inta la arkay ciidankeenana xoogaga kacdoonka shacabkana laba ka mid ah ay dhaawac ku soo gaartay waxa kale dhanka Hiiraan dagaal adag ilaa xalay saaka uu ka socday meesha la yiraahdo Mabaax Mabaax waa xuduuda Hiiraan iyo shabeelada dhahay dhacda waana magaalo muhiim u ah tuulo muhiim u ah cadawga ciidanka cadawga markii halkaas lagu galay waxay ciidno soo xaqiijiyeen saraakiisha howlgalka sameeyay 10 cadaw ka mid ah inay dhimatay innagana 3 ka mid ah cutubyada howlgalka gaaday in khasaare soo gaaray dhaawacyo 2 dhaawac culus iyo 1 dhaawac fudud inuu soo gaaray cadawgaas halkaas ku dhintay qaar 4 ka mid ah waxa dilay meena ay u dhulka dhigelinayeen yaa ku kacdo dishay qaarna israsaasayntii ka dhaxdhacday ciidanka yaayaga iyo ku dhinteen meeshina way ka carareen ciidankuna waa sii daba joogan insha Allahu ta'ala na waa laga saari doonaa meel kasto ay ku gabadaan dadku waxay isweydiinayaan hawlgallada maxay u daahayaan maxay u haakanayaan hawlgallada waxa lagu dagaalamayaa waa dhul qaabka loo dagaalamayaana ma ahan tactic askari ah ee waa tactic ah jabhadeed camal oo kale oo ah dagaalka guerrilla fighting dagaalkaas oo kale cadawgu wuxuu sameeyaa markii meel laga qabto inuu ku furdho dhulka baadiyaha koox koox iyo unug iyo gucun inuu u galo dhulka keymaleyda ah dhulkaasna markaas anagana khasab waxaa nagu ah annagoo kaashanayna shacabkayaga inaan dhulkaasi degan uga saarno oo aan si shanladu wasaqda timaha uga saartay aan uga saarno taasna waa lagu guuleystay dhul u dhaxeeya aadan yabaal iyo aadan yabaal iyo masaajid cali gudud ilaa 30 kilometir ah oo kaynahan baryaha ka lagu mashquulsanaa shalay baa laga gudbay waa dhammaatay taasna dhankaasi waa laga gudbay mar dhow insha Allahu ta'ala war wanaagsan baad maqli doontaan oo waxaan soo afjari doonaa dhammaan xoreynta degmooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle si aan markaas u wajahno dowlad goboleedyada kale oo weli degmooyinkooda qaarkood ku hareen gacanta cadawga guulahaasan shacabka Soomaaliyeed la wadaageyna waxyaabaha kale aan ka maqlayna cadawga dhexdiisa oo aan ahayn meeshii operationku ka dhacay waxba hadda ka soo hordhici mayno marka howlgalku ka soo dhamaado aada yabaal oo ciidanku ay galaan ay waajibaadkooda ka qabsadaan markaas ka mid ahaan insha Allahu ta'ala la soo wadaagi doonaa wixii halkaa ka dhacay oo ama khasaare ay qaabka loo howlgalay waan mahadsantihiin wabillahi tawfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh